waxaa todobaadkan magaalada Amsterdam ee wadanka Holland lagu qabtay tartanka ciyaaraha fudud orodka ee hirda kaas oo markii labaad isla sanadkan ay soo qabsatay hay'adda hirda ee fadhigeeda yahay magaalada Amsterdam ee wadanka Holland iyadoo halku dhagaysan tartankan lagu magacdaray Run for Your Dream ama rumey riyadada tartankan oo ka duwanaa kii bishii May ee sanadkan lagu qabtay magaalada Amsterdam ayaa waxaa lagu tartamay 200, 400, 800 iyo waliba 1500 oo mitir iyadoo markii ugu horeysay ay tartankan ka qayb galaan caruurtaadu ay ku qoysay 12 waxaana sanadkan ka qayb waxaa sanadkan sidoo kale ka qayb galay dhalinyaro fara badan oo ka kala yimid magaalooyinka kala gadisan ee wadanka Holland kuwaas oo qaarkood horey uga qayb galay tartankan ciyaaraha fudud ee hirda halka qaar kalena ay ku cusbaayeen tartankan maanta aad baan u faraxsanahay waa markii labaad oo aan tartankan qabanno waxaan joogina saar aragtay jawi fiican waaye dhalinyaro badan ka soo qayb gashay marka insha Allah waxaan rajaynaynaa sanadaha soo socda in ay maalintii dhalinyarada ay aad u bartaan tartankan oo ay ka soo qayb galaan dad aad u tiro badan aad guusha leen waan gaarnay waxaan inaan maalintii dhalinyaro meel isku keenno aan isku keennay insha Allah waxaan rajaynaynaa in aan maalintii inta maalintii in ka sii weynaan qaban doono dhalinyaradan aan maaragtay tusi doono maaragtay in ay maaragtay mustaqbal fiican ku leeyihiin orodka dareenkayga maaha mid soo koobi karo caadi aad u faraxsanahay dhalinyarada soomaaliyeed ee da'doodu kala duwan tahay ka bilow 12 ee ordaya inay gaaraan hamigooda calaan lahayn meeshan maxaa khaasan ugu soo jeediyo maxamed cali maxamed waa nin soomaaliyeed oo wadanka ka hordama cabdi nagay sidoo kale waana dhalinyarada labada dhalinyarada isleenahay barnaamijkan yacni fair sport bay u yihiin gacan bay ka geysan doonaan insha Allah ibn Kariim maxamed waxaan u maleynaa inuu cabdiraxmaan la soo hadlay oo yacni iyadoo cudur daarto xanuun u jiro taa runtii waxaan dhalinyarada soomaaliyeed aan xasuusinayaa in dad wadankeena dad magac kule oo soomaaliyeed inay barnaamijkan ay diyaar u yihiin inay saacidaan tartankan oo ah mid ay hay'adda hirda ugu talagashay inay dhalinyarada inay ku dhiirigeliso dhalinyarada xirfadda u leh ciyaaraha fudud iyo kuwa u hanweyn inay heer wanaagsan ka gaaraan ciyaaraha orodka iyo in lagu soo saaro ciyaartay soomaaliyeed ee mustaqbal u leh ciyaaraha fudud ayaa waxaa tartamayaashiigu ku guuleystay kaalimada ugu horreeya la guddoonsiiyey abaalmarinno kala gadisan taasoo qayb ka ahaa sare u qaadidda niyadda dhalinyarada soomaaliyeed orodka 200 ayaa waxaa ku guuleystay maxamed cabdiraxmaan orodka 400 ayaa waxaa ku guuleystay abuukar cali aadan orodka 800 ayaa waxaa ku guuleystay oo kaalinta koowaad galay cabdiqani maxamed halka orodkii lagu kala harayay ee ahaa 1500 uu kaalintii ugu horreeyay ku guuleystay cabdiraxmaan maxamed waxaa dhalinyarada oran jeenaya horta inay noqoto mid macnaha ay ku guuleystaan oo maanta inay noqoto maalin guule isla markaasna dhalinyarada taalantiga ah ay kasoo baxaan ama dhalinyarada kale aan ku buubaabina inay ka qayb galaan ciyaaraha fudud oo macnaha lagu yaqaana east africa oo aan ognahay sidaa u caan baxnay marka insha allah waxaan rajaynaya inay kasoo baxaan dhalinyaro taalanti ah oo ciyaaraha adduunka ka qayb galay kuwa dagaalamaya laakiin cabdi ismaaciil somali cable amsterdam holland